xildhibaan Cabdiqaadir Jaamac Xamuud oo kamid ah xildhibaanada golaha wakiilada isla markaasina maalintii shalay soo gaaray magaalada madaxda gobolka Sanaag ee Ceyr Gabo ayaa waxa uu maanta kormeeray isbitaalka guud ee degmada Ceyr Gabo waxana uu halkaas ku booqday bukaanada jiifa isbitaalkaasi isagoo ka xog wareystay xaaladooda caafimaad xildhibaanku markii uu dhameeyay kormeerkiisa waxa uu la hadlay qaar kamid ah warbaahinta waxaana uu yiri goobtan waa goobtii dhaqtarkii Ceyr Gabo waa dhaqtarkii weynaa oo dib habeyn lagu sameeyay oo si fiican loo habeeyay oo si fiican loo dhisay runtii waxaan waxa weeye dadaal badan iyo activity bay ku timi masha Allah ilaahay ha barakeeyo dadaal badan baa la sameeyay kulli shalaytaan anagu magaalada nimi Hargeysa ka soo baxnay maanta waxaan soo booqanay dhaqtarkii insha Allah dadkii xanuunsanaaye wixii oo dhan waan soo aragnay Allah caafiyo caafimaad xanuunka ilaahay baa keenay laakiin ilaahay baa noo baryanay in ilaahay caafiyo dadaalka ay xukuumadda iyo xisbigeedu wadaan ilaahay inuu barakeeyo deewaad arkaysan wadooyinkii dhaqtarkii caafimaadku wixii ay sameynayeen oo dhan deendhabun baa u jeeda runtii waxaasina waa dadaal waxaan rabnaa intaa inaan halkaa lagala sii dhawaado oo hore loo sii socdo insha Allah mar labaadna waxaan rabnaa xisbiga kulmiye dadaalka maadaaba uu sameeyey mar labaadna inuu talada mar labaad haaneedo oo sidaa uu waxqabadka u sameeyey mar kale waxqabad buuxa oo la taaban karo u sameeyo oo weliba gobollada barigana biyoorati gaaras iyo oo dadku ay dhaqaalaha iyo wixii meesha soo gala ay u wada sinaadaan runtii sistemka iyo waxaas ninka keliya ee maanta oran kara beesha dhexe waxba la idinla wadaagi karaa ama runta u sheegi karaa waa Muuse Biixi Cabdi saasaanu ku raacsannahay saasaanu ugu ololaynanaa saasaanu kaambeynka ugu jiraa sababtoo ah in dadku wax wada yeeshaan oo wax wadaagaan ay wax meel keliya ku arooraan maaha weyn wax loo wada yeesho xildhibaanaan saaxiib ahayn oo xisbiga kooda jiray oo meeshii aad joogtay markii haddaad laba cashay ka bacdi aad ka wareegtay haddana inaad aflagaadaysid waa laga fiican yahay waxay ahayd haddii wax khaldan yihiin markaad joogtay inaad tiraahdo waxaasaa khaldan laakiin markaad ka tagtay cayadu waxba ma tarto cayana waxba ma soo saarayso laakiin dadka oo codaya oo isku tashada oo wixii ay arkayaan dee u codaya baa muhiima Cabdiraxmaan Axmed Ilsir Star TV magaalada Ceyr Gabo.